السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سؤال بين السلام يا دليل تغيرس ومال لان ميلك استيات شوكتين وليا سيكس براء اني برامج كده من قلينا قد ادوينتي مكو عصوك قلي نيرو ليلاهو بكايلة اللي يدي واحيا بكايلة نكاير ورهر برعوي إذا كنت كايس راعي مقدوش اي قبتين ني مقدوش على وشي قبات قران ماي مقدوش اي قبتين نكاير مركا ماهما فهمشي قيا بري با شني با دودي شني با تغانا شني با دودي مرات انت كنا بريد شني يتشوك شني انك تجين واي شنو واحد في عمو يموت مرات باي سمعنا سا واشني واحد في عمو معان شو دوخسي بعد دقي سنة يش شنو مرات تجي سيد دوخسي بعد دقي سنة يداك تاجنا دوخسي با ما انا لبعد دي مسوي سيد شنو ده قالك بريو وانت جيه ورد دوخسو حاجة حاجة كسوة طار ولا انت جيه مفروض شو كسوة طار بس ورد دوخسي ما تجي سال العقبة لا قدر يبا دوخسي ورد نقطة كل عقبة هذا marka kaaga yar leeyo bakeelo duqsiga yadu isbid beetiin lacag looniga lacag ku dira ee aan roso noqon ilaa ku yari aan ku duceymi dib aan roso noqon wax dhintay baad af gushay aabaha ku maagi qadaad weyn oo goriga wiisitee 20 goeen baad maanta adigu xiniya salaax oo too kabaas wiiliga u dhigaysa kaadini chaasi oo kaadini chaas ma ruuxa soo kala soo dhaweysiinina reer brownniga subraad di ma do dhagalana wallahi yariyada ii blaay tan duraydina soo kaba la isaminaa kaasuna naga mid ah niyow waxaan leeyahay maarta qadaadwiinta anuu ninkan dooran lahaa oo tanu sidada usbeeray wiis miin anuu sumeelay drasaan ninkan dooran lahaa ninkii leeyahay faysal waraabe ninka faysal waraabe leeyahay doorta waxa weeye waa donald trump sumeelay wi ninka saad dadka geedna ka xiriga qadaadwiinta wallah ninka oo soo gowaday buu ku gur laa wuxuu la wax naga tagay oo dhulkiina qabtay waxa ilaahay noo qidba dhiga waxa filay abow anaku wabiyaan leenay muuse leenay wubiga qaado oo muuska qaado baa ninka nadaa wuxuu ilaahay saan ku qaado maray garan mayne ruuxa maxay وليك قاضو موس قاضو قاضو وين تضرب دنا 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 تضرب روح أنا معي نبيه إن قاضو وين إيه مر قال لي دي هين وضن كان شرف فان كن والله شرف فان أنا كن والله هاي وضن كان حفظ بكرة سارة وريا أكيف ديسمبر ما كرة سارة وضن كان أنا بريء كرة ما سارين دي والله القاضو وين كات كده كمورن غريبان سان دبل كوكو دي بن غريا كوش وينيو ما هو عرض سميلا وات سميلا وام بين هاي إن أدل إن خلي هاي نيو ميت بين شيء روايد على قوتو قوتو إما كم راعي مرايس أنا واحد سقط النية وهم سمال لا واحد قوتو قوتو اللي لا قوتو قوتو بلا نقر سلامة وأول تبيض حيرة قوتو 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 واحد سقط النية أنا قوتو قوتو كرمال النية هم فرم برو أنا قوتو قوتو ده الدماغ قوتو واحد قوتو قوتو ما سوماري بقى مزوج إنجليزي قوتو قوتو واحد إما كم راعي قوتو قوتو هرجيز إما رئيس إما كم راعي مرايس هر عرق أول قصة عطاه قوتو قوتو يبلا نقر نية واحد سقط النية سلامة تبيض حيرة قوتو يقدر تصارع نقر كامل ليه waxaan ku soo gabagabeynayaa niyow beri ba odayr har raaba wuxuu gursaday islaan qadaad uu gursaday moogta marka odayga buuriga aad buu jeeraa buubaalka buuriga odayga wuxuu jiro maalin dib ku jiro naayar buuriga ay dowlad buuri soo yibi isaan wuxuu jiro buuriga buuri bay doont odayga ka soo raar na buuriga buuriga day soo duub soo buuriga buuriga way istaa way ku ciyaar sadayga haaj abdalla buuriga wuu soo yilaa wuu bay doomay ku tiroon buuriga ma soo yilaa waan ku furay wuu ku furay meed furto walaay furin waan iswaan haya buurigi waan kula kaftamayay furin magan soo adaa ka gabo way ka gabo buuriga isis ma labaad dib buurigu u durto somal labaad caadi bay isii luudi buurigi di saarto magan soo la buurigi deeso tur dabraqa ayo dimaad tan soo la waya ina chaadlo ma soo luudi ha magan soo waan ku furay tan waan ka gabaday ma soo hoos ma ku guriga isla anti qaadayda sad sadex daqiiqo badaw xulufti dis fuude raad bay salaamaya ir soo meel laana inaga qabtay dadka dhaqanka xun dhadeen inaga qabta kan yaraad leedin bakayl la idinka qof ka dhigayaa kaayr waa duqsiga weeyin oo lacag ku dara ninku xayiraan weeyo halka yaa uu yara shiiday wixii siiniyo uu midha muqdisho ka shaanto lacag taala waad qarxidha wallahi war wax la soo duubay isagoo kaar dhixida ku xaaraya marka nin qofkii muqdisho sagaado soo cararay wala soo cararay dhiyo gabi soo cararay wallof aabay islaamayaan.